maanta horkeeda joogta aad baan idin salaamaya marka horeysa waxaan idinku salaamaya salaata islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sharaf bay tahay inaan halkaloon dee marna madaxweyne ka ahaa waxyaaba t v igoonku ka mid yahayn waxyaabayaan ka aasaasay ahay inaan maanta aan idinku soo booqdo taariikhdii t v-gan aan samaynay waxa ahay taariikh haddaan isyar dul taago waxyaabaha aan t v-ga ku keenay in la sameeyo waxaa ka mid ahayd beriga imbagaati baa lagu dooranaya cabdillaahi yuusuf 2004 markaasaa waxaan daawanaynaa aniyo awil wasiirkaygii maaliyadda t v yaroo markaasi xamar toos u soo gudbinaya doorashada ka socotaa imbagaati markaasaan awil yidhi wax badan ma qabannay laakiin wixii ugu muhiimsanaa baana lagu oo ah media niman aan dowlad bahayn baa media samaystay oo xaafada iska jooga markaa t v waa inaan samaynaa horta t v-gu sidaasuu ku yimid run ahaantiina dee waxaan arkaa maanta inuu koray waxaan xasuustaa beri au yar xumaado muuqaalka soo saari waayay oo dhallinyaradu markaa way ku cusbaayeen oo waxay ihahdeen waa bahalkii wax ku dhacay malaha waxbaa la naga xaday waxba lama xadin baan ihi nin aan garanayo yaqaana electroniska ayaan berigaa u yeedhay siciid aamin markaasaan ihi bahalkii uu shaqayn waayey bal adaa farsamada yaqaanee bal eeg markii dambe kii muuqaalka soo saarayay t v yaroo xumaaday buga soo saaro oo kurka kabe markaasuu saan uu shaqeeyey waxaan filayaa maanta inaad wax badan ka barateen miidiyey adduunkuna iminka wuxuu u socdaa si xawli ah oo maaragtaanay dee qof kastiba t v buu haystaa mobailkiiba t v noqdo miidiyihii maanta wuxuu noqday miidiyo qof kastibaa u haysto run ahaantiina waxa weeyaan horumarkaa socdana waa dowladnimadu waxa weeyaan jaajuur ninba inbuu saarayaa way soconaysaa inay istaagto ma ahin horumarkuna uu soconayaa laba daraadle anigu kolleyba inaan soo baqdo way ahayd waxaana jecelahay bal wixii ku duugnaa wixii khudbada aan akhriyayay safaradii aan tagay wuxoo dhan ba halkan aan ku soo shibi jiray waxaasoo dhan buug baan inaan qoran rabaa oo taasna waxaan jecelahay in la ii ururiyo oo aan hadduu ilaahay ihaahdo waayo maskaxda bini aadamku ma wadahayn karayso waxaas marka warka ay ku jirto baa lagu ogaanayaa waan idiin habalyeynayaa run ahaantii wax badan baad barateen de iminka maalintaa la furayay iyagoona t v nina una ka shaqaynay baa labada idaacadda qayb ka mid ah uunbaa shaqada bilaabay run ahaantii waanan arkaa inay meelo badan dibadda waan ku arkay mar ladhana joogay mar meelo kale aan tagay ee t v-go ilaa meelaha gaadhay beriga dhaqaalo buuranna lama hayn laakiin waxaan furaha ku rognay bal horta in la furo oo meel dadku ka hadlo loo sameeya local baan marka hore laakiin markii dambe in hawada laga gelin kara waa lugaanay ee kharashkiga bato annagu hawada aad marmar baan gelin jirnay laga maarmaana inta badan baanu gelin jirin waxaanan calina iminkan isma berinay burco anoo madaxweyne ku-xigeen ah isagoo dhallinyaro ah oo ayaan beriga nabadaynta burcahan ka waday beriga 2007 berigaasaan mas-uulaanay markaa dee raggu iska sodoba korayaa anugu iminka waa sii gaboobayaa cali waa ka da'daydii buu ku soo socdaa maasha allah khayr baan idiin rajaynayaa insha allah